عبد الله محمد نور واحد لبان ووزير هوري قدرس قاطع يقنع صدق هنديس يكون ودافع 50 مليون دولار سجال سنة جدوده أيو أنت ردك سمي عبد الله عجيب هورانتي السنة كي لبضة كون أيو عبد الله صقل المجال مقدشو بعديها قبل كشوي لذا أيو كل شكونه برباري كمان هي الواحد علينا أيو سكول برشكاه المجال عاصمة مقدشو لبا كون يا سجال كي أيو قاعد يرون نقدي مدحوني هوري شيخ شريف ومركب مدحوني الله دورتي لبا كون يكوي تومكينا أبار كون فتى دلك الصومالي أو كلا فتى دتك بدر ربع مليون أيو عبد الله ونقضي حرية مدحتوي ده يا هيدا جرجار كإيمانه ترك كم ده إن عاويان دتك الصوماليات وهل كان ماشي يكبل مطي قصة توجني مد عبد الله أفر إلى 5 مليون دولار لعق جارسة أيو عبد الله كسمي راشي جرجارة هيدا التركي جاتيكا يكوى كله وطلع جالين تلك الصوماليين اللي وعاويه بلساء ويبسدي أسوأ كفاية سنة أود مدحتوية ده حل جاس عبد الله مركل العيت كتر بتوح وكفر كأنه يا شكناعسي هوتيل كسيري بلاساء مقالة مقدشو أيو كبل بكناعسي سوري كدمنا waxa uu sii balaariyay ganacsigiisii asaga qoonto ku yeeshay dhammaan qandaraasyadii Turkiga ka fuliyay magaalada Muqdisho waxbarashada gargaarka iyo dib u dhiska ciidamada Janaayo 2015 ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake waxa uu u magacaabay wasiir dawlaha wasaaradda maaliyadda waxa isla markii uu ka awood batay wasiirkii maaliyadda maadaama uu ahaa nin maleeshiyad wata oo lacag leh canshuurtii dhammaan soo gashana waxa la wareegay asagoo qasnadii si gaar ah ugu subanayay tusaale ahaan $20 ayaa konteen walba Muqdisho ka soo digo ayaa la saaray oo asagoo iska lahaa 2015 iyo 2016 qarashka labada sano soo galay asagii iyo madaxweynihii hore Xashan Maxamuud ayaa kala qaybsaday 2016 Cabdullaahi waxa xildhibaanaysu ku bixiyay adduun lacageed ee kor u dhaafayo nus milyan doolarka ee Mareykanka kadib markii uu ku hungoobay in Xashan Maxamuud la soo doorto si uu qandaraasyadiisa musuq ku salaysnaa ku ilaalsado waxa uu bilaabay inuu dadka niyadjibiyo iyo dawladda asagoo adeegsanaya xasanaad xildhibaannimo waxa uu ololiyay inuu xubin ka noqdo guddiga maaliyadda kadibna waxa uu laalushay gudoomiyaha guddiga Cali Cabdi Cusmaan oo gurigiisa kula nool si uu dawladda u dumiyo ayuu guddiguna u isticmaalay Cabdullaahi waxay shuraaka ku yihiin musuqmaasuqa xildhibaan Cado Cali Gees oo haysta qandaraasyo lagu bixiyay musuqmaasuqa ee hay'adaha UN-ta laga qaatay dawladda Soomaaliya ayaa baaris ku haysa cawaaqibta uu la kulmi karana waxay tahay in xasanaadda laga qaado oo mutaysto in maxkamadda la soo taago haddaba isla xisaabtanka uu raadinayay xildhibaan Cabdullaahi soo la mid maaha waraaba yiri waxaan xisaabinayaa xooluhu xalay neefka ka cunay Cabdullaahi xagee buu ku sheegayaa mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada asagoo ah wasiir ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo 7 bilood la bixinin mushaaraad lagana waayay qasnadii dawladda waa anigoo haddii qiso sidaas iyo nabad geliyo